sidoo kale cabdi maalik iyo muuse oodon mar ahaaday aan faraxsannahay iyo haddii aan murugaysannahayba qalbiyadayadu ku dhex nool yahay cabdi maalik isagu keligii ma xidhnaa sidoo kale waxaa xidhan dad fara badan oo waxaweye markan leh dad farabadan waxaweye dad gacantuu ku hayay oo dan yar u badan oo dee iminka noloshoodii haddii isagu uu joogi lahaa dad badan buu iminka wax u tari lahaa markaas uu inaga xidhan yahay waxaweye waxtar baa inaga xidhan wey marka haddii cabdi maalik xidhan yahay marka mudane madaxweyne anoo mar labaad uga faa'iideysanaya halkan waxaan leeyahay mudane madaxweyne cabdi maalik muuse oodon soodaa waa nin samafala ah waxaweye waa waxtar inaga xidhan wey ma aha nin keligii xidhanay ee bulshadii wax u tari lahaa intaa u xidhan yahay waa gaag daawadayaal hadda barbarkayga waxaa ku sugan cabdi naasir maxamed saalax oo ka mid ahaa ardaydii maalintii shalay ahayd ka qalin jibtay jaamacadda magaalada hargeysa cabdi naasir waxa uu goobta qalinjibinta kusoo bandhigay codsi uu madaxweynaha somaliland kaga codsanayo inuu soo daayo wariye samafale cabdi maalik sheekh muuse oodon oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xidhnaa jeelasha magaalada hargeysa madaxweynaha goobta ayuu ku sugnaa cabdi naasir halkaas ayuu codsiga kusoo bandhigay bal cabdi naasir maxaa ku kalifay ina madaxweynaha codsigaas idinku qalin jibinaya aad ka codsato soona bandhigto bismi illahi raxmaan raxiim aad baad u mahadsantihiin in telefishinka calabiga ah ee c b a waxaa igu kalifay inaan madaxweynaha ka codsado cabdi maalik inuu soo daayo waxaweye cabdi maalik wuxuu ahaa nin bulsho badan ay ku xidhan tahay oo isagu gacanta ku haya dan yarta ahu badnaadaane sidoo kale waa aabe soomaaliyeed oo caruurtiis ka xidhan marka waxaan jeclaysa anigu farxaddeeda daraaddeed inaan anigu cabdi maalik muuse oodon madaxweynaha ka codsado inuu soo daayo saxafi cabdi maalik muuse oodon marka taasay u kaliftay inaan ku dhaho soobadhigo codsiga mudane madaxweyne cabdi maalik muuse oodon siida sidoo kale cabdi maalik muuse oodon mar haddii aan faraxsannahay iyo haddii aan murugaysannahayba qalbiyadayadu ku dhex nool yahay marka insha allah cabdi maalik xoriyaddiisa wuu heli doonaa insha allahu tacaala markasta waad nagu dhex noosha cabdi maalik walaal goobta qalinjibinta oo aad kusoo badhintay codsiga madaxweynaha joogay laamiha ammaanka iyo xukuumaddii dhan baa joogtay codsigaa markaa soo bandhigaysay wax caqabada ma la kulantay mise wax falcelina walaal waxaweyaan wax markaan soo bandhigay codsigayga may cid kalama kulmin wax iga soo horjeeda ma arag waxay soo dhoweeyeen ma ahaane sidoo kale dadku waxaweyaan waxay dhaheen wala arri fiicad baa sabase igu bogaadiyeen laakiinse wax ma arag wax ka soo horjeeda cabdi naasir hoseen ognahay dad badan reer somaliland xidhan waa maxay baan odhan karnaa shakhsiyadan cabdi maalik muuse oodon waxaad si gaara ugu dooratay aad codsigan u dalbanayso walaal cabdi maalik waxaan si gaara codsiga ugu dalbanayaa cabdi maalik isagu keligii ma xidhnaa sidoo kale waxaa xidhan dad fara badan oo waxaweye markan leh dad farabadan waxaweye dad gacantuu ku hayay oo dan yar u badan oo dee iminka noloshoodii haddii isagu uu joogi lahaa dad badan buu iminka wax u tari lahaa markaas uu inaga xidhan yahay waxaweye waxtar baa inaga xidhan wey marka haddii cabdi maalik xidhan yahay walaa taasa igu kaliftay odhan kara codsigaaga inta rajaysa labaad ka qabtay inuu madaxweynaha gaadho isla markaana aad jawaab hesho oo laga aqbalo wallaahi aada bay u fiican tahay maadaama oo dad badan ay gaadhsiiyeen farrintaas meel dheer gaadhsiiyeen madaxweynuhu waxaan rajaynayaa uu arkay marka mudane madaxweyne anoo mar labaad uga faa'iideysanaya halkan waxaan leeyahay mudane madaxweyne cabdi maalik muuse oodon soodaa waa nin samafala ah waxaweye waa waxtar inaga xidhan wey ma aha nin keligii xidhanay ee bulshadii wax u tari lahaa intaa u xidhan yahay soodaan leeyahy madaxweyne madaxa meel ka sareysa oo la taabta ma jirte madaxweyne adigaan ku leenahay ninkaa soodaa samafale cabdi maalik muuse oodon sidaa wey walaal markii aad soo bandhigtay fariintaadan baraha bulshada lala wadaagay oo dee aada bay u faaftay fariimo noocya kaaga soo noqday adiga wallahi walaal waxay iga soo noqday dadko dhan waxa weeyaan qaar soo hambeliyay qaar soo bogaadiya ma arag fariin iga ka soo horjeeda maba arag waxa weeye dadko dhan waa saanan u jeclahay in lasoo daayo boqof loo jecel yahay marka dadku waxa weeyaan dad wanaagsan weyaan dadkeennu wayna codsigana way igu taageereen aad baad mahadsantihiin madaxweyne waxaan leeyahay madaxa madaxweyne mar kale waxaan ku leeyahay ninkaas samafale cabdi maalik muuse oodon soo daa iminka mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne waxaan ka codsanaya inaad ninka xoriyaddiisa u soo celiso rajadan kaa qabaana madaxweyne inaad codsiga ii fulin doontid waa mid aada u sarreysa madaxweyne marka codsigaygan ha dhayalsan ee ka soo qaad inaad tixgelisid oo aad codsiga ii fulisid madaxweyne